Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa furay dhammaan xubnaha dhawaan uu magacaabay madaxweynaha Dowlad Goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ee ah guddiga adeega garsoorka maamulkaasi, inay waajibaadkooda u gutaan si hufan. Gudoomiye Axmed Cali Muuse ayaa sheegay in kaalinta ugu horreysa ee guddiga adeega garsoorka loogu baahan yahay ay tahay inay kala saaraan dadka isku qabanaya arrimaha kala duwan ee mararka badan ku soo noqnoqonaya deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in guddiga adeega garsoorka ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka maamulkaasi iyo midda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan labaad oo ah ururka qareennada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubno ka socda ayaa ku jiro. Tan saddexaad oo ah ururada bulshada ay ugu horeeyaan culimada diinka ayaa qayb libaaxna ka leh. Guddiga adeega ujeeddada ugu weyn ee laga rabo inuu xaqiijiyo ama ay ugu muhiimsan tahay inuu sameeyo waxay tahay inuu ka shaqeeyo garsoor madax bannaan, dhexdhexaad ah, una hoggaansan oo kaliya saraynta dastuurka iyo sharciga. Maxamuud Cad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.